بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دوو وايل ميديا هدي اي تاي مركي كوو هوريسي اد سو بوقتو كانال كينا سبسكرايب نو سار غامبليل كفرو سي اد سوتو عشرات حنا ان سو غلين دونو عشر كين وحاو كوسابسان ياي وا تنس كي شناد سيمبل باست تنس سيمبل باستي تنس هورا وحين سو دغناي افرتي تنس اي برسنتيغا ها way usage wa isticmaalkiisa isuse for an action waxaa loo isticmaalaa ficil which started kaaso bilowday and finished dhamaaday in the past time waqti tagay simple past tense waxaa loo isticmaalaa ficil ama fal mar hore bilowday mar hore dhamaaday waqti tagay formula wa qaacidadiisa qaacidada saddex baan qaybin doona positive negative equation markay positive tahay waxa weeyaan subject plus verb past plus object markay negative tahay diidmo waa subject plus did plus not plus verb present plus object oo hadii meesha did timaado verbku waxa inuu dhigaynaa present hadii in past ka dhigno verb past did iyo verb past isma qaataan way hadii equation tahay auxiliary verb plus subject plus verb present plus object auxiliary verb ficil caawihiisu waa did did weeyaan todobadii verb to be I you we they he she it todobadu waxay qaadanayaan did bay qaadanayaan example tusaale positive هذا العادية negative هذا الديد ماء or not باسو قليسة question يا هذا السؤال I spoke English مر هورا انجريسي بانكو هاللي I did not speak English مر هورا كمان هذا الانجريسي Did I speak English ما انجريسي بانكو هاللي You learnt English مر هورا انجريس باد براتي You did not learn English انجريسي ماد برانين Did you learn English miyad baratay ingiriisi he played football kubada cagta ayuu ciyaaray he did not play football kubada cagta ma ciyaarin did he play football ma kubada cagta ayuu ciyaaray we wrote lesson mar hore cashar baynu qornay we did not write lesson mar hore cashar baynu qorin did we write lesson ma cashar baynu qornay she came home gurigay timaaday mar hore She did not come home guriga ma yiman mar hore did she come home guriga ma yimaaday mar hore waa su'aal they sent money mar hore lacag bay direen they did not send money lacag ma yidrin did they send money ma lacag bay direen it ate food cuntay mar hore it did not eat food cuntay cunin did it eat food ma cuntay adigu ma santahay daawashada iyo dhageysiga fiidiyowgan hadii fiidiyowku cajabiyay like noo saar dhiirigelin bay noo tahay